kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka Soomaali Cable idinkaga imaanaya studio-ga magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaysa anigoo filsan duceysana qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay guddiga doorashada ee magacowday dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. iyo xogayaha cadaaladda xisbiga wadan oo ka dayriya xaaladda xabsiyada Soomaaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa warka goor uu diyaar garoobo wakii oo dhammaystiran. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.